السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد الشانل كان ما انت فيديو يرى انقو اصد انا اذا لشير قرأيو مدابتين صحابتي ذا قاليقا الشانل كيغو كحيران مركا ايان تان سال سعوتين قيدي باكو جرو قرو قرو كسو قراي مداب انا فيديو سمين وايو حاد ما انت وانا ادوبا مركا اسلام انت ادوباي ايان الابت اسكاقا جينا اي تشكا دي يوويحي باسكاكلا nadiifinayo marka jikada maanta waxaa waa madaba jimcada waxaa jikada waa xoogaa wala habeena wala dhaqdhaqaa ma oo marka waxaa dhaaba fiidiyo yaraba intaan uma soo gali ana wax karkarnaaye bal adoo jikada iska kala habeenaya camal saxaabtaada la sheeg garee marka masha Allah jikada maanta abaar ku isbindigade idaa 30 daqiiqo hagaajinayo laakiin idinka 10 daqiiqo la idin soo duubay ma aha 10 daqiiqo fiide wal dil dhaw la daawanaa oo jikada hagaajinaya wareereey ma noqonaa walaa saasoo tii fiide hadda fasta ka dhiga yani marka say arkaysan alaabta hadda iska kala aruurinaya meesha dhan inta waxaan jeclaa weelka dhaqan oo dhan hoos ku guro kuwa wasaqda ana sinki isugu geeyay ma aragtaa aya waxa sameey arla dhan iska kalin garaya marka saadu walka wasaqda hadibka bi raaciyaan ana ahan saasa yara marka qof bis uu jecel yahay laakiin ani saasa jecel waxa jecel marka wax kalin garaynaayo wax dhan in meesha MTE noqoto ama meesha dhan baan faaruqsado si aan u helo space aan nadiifiyo wixii dhan hal mar hawsha iska qabto iska boobsiyo laakiin ma jecel dad meel kasta jiray yaa xagga jaqfiyo xagga jaqfiyo waxa sadda arkaysa isku gargaareen waa tan iyo shalay bas shalay maadaama adiga xus u qabsadeen maadaama hadda xaafad soo degni saas umaan soo aad adigan soo maaha markasta iska fiicantay wax la iska hagaajiyo ama jimcaha ta ama maalin kasta aad maagti ama maalin kale ha ahaato nadaafadda iimaanka ka mid taas oo maaha marka ku khasbanna markasta inaa wixii hagaajino wixii kaliin garayno nadaafadda ku dadaalno dad islaamaana islaan nimada ka mid taa marka masha Allah maanta waxaa waaye dhacdhac inaan wax dhan ka dhigo aan go'aansaday idinkana aad iyo daawataan ilaa aragtaan bal idinka saa u kaliin gareysaan saa aan u kaliin gareeyo noqofba meel boosh ka qabtaa sooma marka soo dhawaadihi hilibkan waxaa waaye hilib oodkac ah waa xala sameeyey marka meesha ugu tagay baaxan aan rabno ku shoo marka weyra qoyanayd kuma shooyin in xaasba waxaa u soo qalasho camal marka hadda qalasho anda diyaart bismillah ma yar yara xitaraa runta dhaha aad iigu yar yara waxay igu dhaheen waqti badan aa qaadanaya marka asagoo xoogaa soo qaar leegan soo dirtaan marka waana soo dhigayaa bilaabay toosha qofka xayibu jirta wax yar saliid ah ku shiishisha xalay kana darmo iska shaaway isku ba aruri kuwa sa isbeesu helo jikada marka iska yar har aruri xaramaan ha dhan ina wada dhaqo hadii la haydno masaasada iska dhaqo maacuunta iska dhaqo tartiib tartiib step by step marka hadda wixii dhan clear baan ka dhigay alaabta dhan meesha ka qaaday wax alla wixii maacuun ah kuwii nadiifka ahaa kuwii kale dhammaan waa iska soo oo iska soo fogeeyey maalgii jira mase meelaa soo dhigdhiga marka hadda waxaa waaye waxaa meeshaas ku kalin garaynaa markastaana wax kalin garayn ana galoofis xirtaa jeclaa walka xitaa daa dhaqaayo inkastoo aan jeclaan ka warka dhaqaale kuwa iska xirtamo faroodi kala qallay fa ku noqonayaan maanta dhowa hadda tir waxba dhaqaaya waxba dhaqaa waxba la dhaqaa waxba la dhaqaa haddana furi ah waxba la gelinayn wareer waa idana unsiga maas iska saaraya si mesh space igu yeelashto waa jeclaan jikada markii weyntaa jikada masha Allah aad u weyntaa idana baashaas isticmaalaya binki alla aada u jeclahay hadda ogaa marka uurka lahaa iyada isticmaal lahaa waxyaabaha kale awl marka uurka lahaa labada cinu uurkooda guriga ku kaliin gareysan jiro uur
because waxyaabo kiimika laga sameeyo, laakiin tan kiimika ma lahan. Ma aqaan waxay ka sameeyaan, walaa anima sameeyaan, laakiin wax dabiici laga sameeyaa. Marka caraf miiran waa. Weelka xitaa ku dhaqan kartaa, darbiyada madowga ka tirtirtaa, waxa lagu leeyahay wax kasta samaysaa. Inkastoo ay hadda darbi ilmayga ay sawir gaarin darbiga hore wax ku qorqoraan ay yarihiinba. Laakiin dadka waxyaabo badan way isticmaalaan. Waa multitask camal, waxa rabta u isticmaali kartaa ma aha. Anigu waa jikada ku dhaqaa musqusha meel kasta. Weelka xitaa digsiga madowga kale. Jikadi waa iska soo nadiifiyey, hadda quraaca san sanaya. Waxa meeshaas yaala bariis waaye, bariiska asoo shishan kiila aan soo gataa. Marka meela geliya waa iqaanada iga bixisay meesha iska dhigay. Halkaas aan rabay inaan saaro, laakiin hadduu hadda saartay qashinka dhan isku aruuraa. Si warqad loo gelinaa, wax loo gelinaa meesha dhan iska bixisay, saan ma jeclinaa meesha bixisaynta. Weelka iska soo dhameeya, hadda inta masaasada marka dhaqaa idama tusaynin. Waa iska yara mashaqoole, ilmaha wax siisiinaya. Inu soo horta gelin marka jikada kasoo dhamaadataa sinkigii wixii oo dhan dhagdhag masha allah soo dhameeyey saliid rakaas ii taala kii rootiga lagu kululeynayay aniga baasha sax ku kaleen garaystaa sababtan waxay tahay UK baa laga hela abraana kolba calanka UK ku sawiran caraf ma lahan wax kiimika ana ma lahan marka wax ku dhaqaayo kale wax harta ku samaysan kartaa xitaa koobka shaaha salka ugu dhowaa dhaqan kartaa sinka ku tirtiran kartaa baafka meel kasta maacuunka ku dhaqan kartaa wax kasta ay kaaga dhisaa waa hal wuxuu guriga dhan ku kalin garanayso waana raqiis man quraacda aniga babygeyga samaysanayna sabaayad iyo insha allah waxa rabaa inaan sameeyo oo kun ciyaalka abood shaqo ku jiraa marka anaga waa leh aniga ciyaalkayga la quraac sameeyo sare dama ahaa aniga ilmaha igu luwaa yariirin iskool ma gaaro marka iyadoo diyaarsan unbaa la soo gadaa birtaa markay kulaataa waxay rasiidyada ku dhicinayaa وبالله التوفيق سليد دي دينا وقتنا إن شاء الله حقود بيها دو هكا تشنايا وكوكر كوكر فحسلاه فدو وحير مرمري وراع دي دينا إن شاء الله وكسو تورنايا سوى أديك مركز سنكر بدن إحنا سوى قد سنكر تانا راوها كان هسكا دي قديو إن إيضا كل نحبات كلا مركوا ولا بلا بكيو لأتنا ولا بكيو لم يتهد هوس تعلم ولا بكيو
shalay soo adeegay waxaas waa xal ii jira yaan shiishid waa ha sawara ii gudbi tan waa karaa marka tan ha sabeenaya hadda halkana ku gidisanaa si meesha xoogaa igu yaraato dika assalamu alaykum fiidiyayaga intaas noogu dhan yahay waa dhameysanay jikadii sinkigii wixii oo dhan kookarka waa soo biiraaciyey dhammaano kaas dhadhaa kasoo dhignay daasad kasoo dhammaanayna insha allah jimca mubaarak maanta fiidiya dubaay jimca waaye insha allah isla jimcadaas maanta ana soo geliya rabaa kookarkiina saa kasoo dhigay waa naga soo habeeyey soo dadaalan mastari maasha allah insha allah channelka subscribe saara video badan aan la soo gelin doonaa la socda hadii ilaahay idmo. Wa calaykum assalaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh.